صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 سنذيو فرض كأوغا فقرة سكذا سيا سنذيو فرض كأوغا فقرة سكذا سيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكل كيني لبي طبناد iyo maanta taariikhdu ay tahay 28 bisha Ramadaan ee barakeysan sanada 1440 hijriga. Su'aasha koobaad ee soo gaadhay saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay diinta islaamku maxay ka qabtaa in gidaarka quraan lagu qoro ama waraaqa quraan ku qoran yahay sida aayad kursiga oo kale gidaarka laga soo laalaadiyo. Su'aasha labaad waa khadra oo joogta magaalada Hargeysa ama khadaran ilaahday oo jooga magaalada Hargeysa wuxuu leeyahay fidyada ma lagu bixin karaa lacag ama qiimo ma lagu bixin karaa. Su'aasha saddexaad waa Mukhtaar oo jooga magaalada Hargeysa anoo sooman ayaan dhiig u shubay cid kale arintaasi soonkayga wax ma u dhimaysaa. Su'aasha afraad wuxuu leeyahay qof deyn lagu leeyahay xajka ma tagi karaayo ma ka gudayaa. Su'aasha shanaad wuxuu yiri waxa jira dad fara badan oo ku xaja baasaboorro aanay magacaantooda ku qorayn xajkaas xukunkiisu muxuu noqonayaa. Su'aasha qaybta ugu dambaysa salaan kadib waa Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa waxay tiri anigoon daahir ahayn xilliyada salaatuleelka iyo taraawiixda masaajida ma aadi karaa si talaabadii khayrkana aan u soo helo ducada iyo quraanka la akhriyo aan u soo dhageysto. Sheekh Maxamed. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد قرآن كريم إلهي وحو سو دجيين قلوبتا lagu qurxiyo oo nolosha uu saxo laakiin gidaarkiya kolayga qaadka lagu qurxiyo laguma tala galin ama alaabta lagu xayeysiiyo kolay qaad badarkaysa qaadna waa lagu iibinaya inna fatahna laka fathan mubiinan waa lagu qoraya marka waa quraankiyo lagu ciyaarayo marka quraanka waxay muslimiintu isla waafaqsan yihiin in la weyneeyo wix hadafkii loo soo dajiyay ilaahay ugu tala galayna loogu dhaqmo marka ihaana ugu sugan waa laga deynaya laguma qorayo waxyaabo kale qofku manaadir jamaaliya buuraha iyo dhir wanaagsan iyo waxyaabahaas guriga ku sharaxan doona fidiyada qofka laga bixinayo inay noqotaaba wanaagsan raashin oo idcaam meesha la sheego hadiya jeer qoodin marka la sheego waxa la dhiiri gelinayaa bay ka dhigan tahay cunada la dhiiri gelinaya markasta oo cunadu ay badatana waxa yaraada gaajada waxa la yiraahdo iyo baahida waa laga yaabaa hadaad in lacaga dhiibto inay meel dhaxa ka dhacdo ama qof quri ku shaayayo laakiin hadaad raashin dhiibto qoys baa cunaya marka baahi weyna waynu qabnaa raashinka sakaat fidriga iyo fidyadaba raashinka lagu bixinaya raashinkaas oo qalalan hadii ay qoodiso qof marka baahanna oo casho aad siiso dhargiso soomana waa fiicanta mid qalalan iyo mid qoyan labadaba noqon karaa qofku marka uu sooman yahay hadduu ama istoobo ama dhiig shubo mas'alo khilaafiya weeye soomkii uu ka burayaa iyo kama burayo culimo badan waxay leeyihiin kama jabaya soomku iyagoo xadiidkii u daliishanaya inuu nabigu istoobay calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman laakiin mar hadduu khilaaf kale waa la iska daynaya waxaanaynu ogsoonahay qofku markuu sooman yahay hadduu istoobo ama dhiig shubo waaba laga yaabaa in hoos u dhac ku yimaado oo biibigiisa oo u baahdo cunno iyo cabid dabeedna soomkii sidaa kaga jabo
marka shubi maayo wuu iska daynayaa arrinta la xidhiidha xajka iyo deynta haddii qofka deyn lagu leeyahay wuu xaji karaa hadday deyntu durugsan tahayoo uu yahay daynan mu'ajalan dayn wakti low yahay ama waktigiisuba imika ha joogee qofkii deynka lahaa baa ku fasaxay oo wuxuu idhi hadda deyntaydii kaama rabee iska tag xajka markan la leeyahay deynta ka horeynaysa xajka dadka deyntalaa loo danaynayaa oo la horraysiinayaa iyo dee qofkii inaanu fadeexadoobin dulmi la imanin markaas labadaa xaaladood qofku wuu iska tegi karaa laakiin deyn hadda waktigeedu taagan yaho xaallo ah laguu haysto xajkaad ka horraysiinaysaa deyntaad bixinaysaa macnaha ee xajkiina waa dambaysiinaysaa wax kuu wada gaadho haddaanad hayn baasaboor ku qoran magacaan kaaga ahayn waad ku xaji kartaa xajki waxba noqon maayo markaaga dambena insha allah inaad saxdaa unbaa kuu fiican si magacaagii caadiga aad u qaadato laakiin jawaaska magacaaga aan ku qornayn waxba u dhimi maayo xajka ruuxa dumarka ahee caadada leh qowlka raajixa ee waxa weeye masaajidka inaanay soo gelayn oo halkii musallaha ahaa ee ciidda lagu tukanayay buu nebigu uhi gaar ha u fadhiistaan musalluuna bannaan buu ahaan jiray marka masjidkana waa saas oo kale dawaafkii waxaa la yidhi masaajidka dhexdiisa iyay dawaafin ilaa intay daahirayso marka ilaa intay daahirayso digrigeeda kalena way wadi gurigeeda iyo meesha ay ka howlgelaysana way ku dikriyi doontaa laakiin masjidka ma fadhiisanayso wallahu aclam jazaaka allahu khayr masaa'ilkan wuxuu leeyahay magacaygu waa maxamed jaamac oo jooga magaalada hargeysa wuxuu waxaan ka shaqeeyaa ama raaca aasaska weliba meydkan ilka dhigaa buri ducada lagu dhigana ma aqaana waan iska dhigaa uun arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa masaa'ilka labaad wuxuu leeyahay magacaygu waa maxamed oo jooga qurbaha dharka nijaasta ah qasaaladu ma daahirin kartaa qasaalada haddii lagu maydho dharka nijaasta ay madaahiroobayaa su-aasha saddexaad wuxuu magacaygu waa ismaaciil oo jooga waddanada yurub waddan ka mid ah waxaa la shaqeeyaa buu ihi isniinta laga bilaabo ilaa jumcada salaada jumcada inaan u baxnaana looma ogolaado inay sidaas salaaddii nagu dhaafto maxaa xaalkeedu noqonayaa su-aasha afraad waxay tiri magacaygu waa ruqiya waxaan deganahay waddanka Sweden waxaan haystaabay carruur dhalinyaro ah salaada ma tukateen markaan ku idhaahdo haa bay yidhaahdaan aniguna waan dhaariyaa marka qaar kitaabka qur-aankan gacanta u saaraa bay tidhi marka arrintaan kitaabka ku dhaarinayo wax dembi ma iiga soo hoyanayaa su-aasha ku xigta xursanaan kadib qofka tukanaya waxaa la yidhi yaan la hormarin dembina arrintaa uu kaa soo raacayaa masaafo intee leeg baa qofka loo jirsan karaa oo aan dembi kaaga soo beydhin haddaad hormarto haddiise qofka aad iska difaacdo difaaca aad difaacday waxuu ku noqdo miyaa lagu haystaa oo lagu soo raacaya sheekh maxamed meydka marka la dhigayo diilka ducada lagu dhigayaa waa iska sunne faral maaha bismi illaahi wacalaa millati rasuulillaah qofkii gartaana wuu odhan kii kalena hawshan waajibkaan buu fulin waxaa waajibahun arrimo dhowra oo muslimiinta ka dambeeyey ku waajibaya meydkii la maydho kafan lagu xidho lagu tukado la aaso ehelkana waxaa ku waajibaya inay ka bixiyaan xuquuqdii lagu lahaa sida deyntii iyo deymihii ilaahay uu ku lahaa ama bani aadamku uu ku lahaa waxyaabahaasoo farala inay ka bixiyaan sida sakadii xajkii kafaara gudkii xoolihii dadku ay ku lahaayeen meherkii xaaska waxyaabahaasoo deyme ah oo ka xanibi kara derajadiisa inuu gaadho ka joojin karaa ayaa waajiba in laga bixiyo wixii kale waa sunne qofka marka uu dharka maydhayo weliba dumarka in la barayo hablaha waajibe waa laga maarmaan aadaabta dahaarada in la yaqaano waayo hadday dahaaradii hirgeli weydo cibaadadii ma ansaxayso in allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutadahiriin salaadana markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi miftaaxu salaati adahuur furaha salaada lagu gala waa dahaara jidhkaagu inuu nadiif yahay marada meeshaad ku tukanaysa aada weyse qabto markaa tixgelin weyn bay leedahay dahaaradu heerka imika inaga joogto way ka miisaan badanta marka dadka dahaarada gacanta inoogu haya
ubadka ooriyaha ehelka doobiilaha dadkaasoo dhan inay yaqaanaan baabkan daruuri weeye haddii kale cibaadadan ansaxayn marka shaygii la maydho biyaha ka soconaya waa inay dhaafaan biyihii haba kordhaan laakiin haddii nijaastii iyo biyihii isku dhex jiraan nadiif ma noqonayo shaygii marka waxaa muhiima biyaha ka soconaya marka lagu walaaqo inay dhaafaan marka u dambeeya haddii kale wixiiba way iswada wasakaynayaanoo shayga daahir noqon kari maayo jumcada iyo shaqada waxaa muhiimsan jumcada waana diin iyo duunyo diintaa ka muhiimsan duunyada haddaad diinta dayacdo duunyaduna way dayacma kuna beri noqon may sida aakhire ilaahay uu ku haystaa xuquuqdana waxaa u horeeya xaqa ilaahay marka iswaafaji ku dadaal inaad jumcada barnaamijkeeda iyo nidaamkeeda hagaajiso shaqadaada shuruuddeeda aad ka dhigto aanad qarinin oo cibaadadaada tuuga iyo suuq madow aanay noqonin hadday tuugo noqoto cibaadadaada iskaga kaalay meeshaas oo meel wanaagsan oo cisila kaalay laakiin lagugu cudurdaari kari maayo jumcada inaad ka tagto aad iska shaqo tagto caruurta waa su-aasha kale odhanaysa caruurta ku dhaariya inay tukadeen wax saxa ma aha inaad ku dhaariso caruurta dhaar beenana aada barto waa nooc tarbiyad xumada nebigu calayhi salaatu wasalaam khadku inoo dhigun baynu raacaynaa wuxuu inoo sheegay 7 jir caruurtu markay tahay in cibaadada la faro wiilal iyo gabdhaba hooyo tuko aabba tuko markaad si fiican ugu sheegto wuu qaadan 10 jirna ha lagu edbiye buuri wixii ka dambeeyana inay kaba tegin baaba laga yaabaa laakiin ha la dhaariyey ma taalla meesha oo la dhaarin maayo labada arrimood mid un baad samayn doonta labada arrimood uu nebigu inoo jideeyay un baad samaynaysa waliba ta garaacuna casrigan aynu joogno waa haddii uu wax anfacayo hadduu waxba anfici waayo waad ka dayn ilmaha aad garaacde gaalku kaala tegayo dee inaad ka daysay noqonaysa ila mafsado ka weyn baa ka imanaysa maslaxada iyo dhibaato ka weyn marka waa la waanin doonaa waa la jeclaysiin waxaad ku qancin doontaa shaygan inuu isaga dan u yahay oo aanu ka maarmaynin oo diintiisii uu yahay caqiidaad ku abuuri qisada akhri luqmaan alxakiim fii suurati luqmaan inankiisa sida u tarbiyeynayo iyo talooyinka fiicana uu siinayo waxaa yimi horumarka qofka tukanaya la hormaro ma bannaana oo waa qalad oo ilaahay iyo addoonkii baad kala dhex maraysa addoonku markuu tukanayo ilaahiisiibuu la faqaya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin marka inaad isagii ilaahay kala dhex marta waa qalad waxaa kaloo jira shaydaanku waxyaabaha ugu soo marmarsooda qofka weeye markaa uu hormarayo markiiba uu ku tusayaa wuxuu isku dayay inuu salaadaada jeediyo qofkaasunaad ishaadu ay raacdo taasuu ku dadaalayaa marka qofkana waxaa muhiima inuu wax ishordhigo hadduu imaam yahay imaamku inuu wax ishordhigo hadduu qof keligii tukanaya yahayna ama inuu gidaar iyo kaabad iyo rixle iyo wax ishordhigo wey inta markaa la diiday in la hormaraana waa halkaa uu tukanaya wixii ka sokeeya oo dee u jiri karta sujuuddiisa ilaa intuu ku sujuudayo una wixii ka shisheeyana dadka inuu isagu soo qabqabsado maaha way dhacdaa dadka qaarkood intay aada uga fogaadaan gidaarka inuu kolba qof soo qabsado taasi sax maaha adiga kaalintaadu waxa weeyaan qadar aad ku sujuudi karto inaad sutrada halkaa hortaada dhigato intaa wixii ka sokeeyunbaa dadka iska celin karaysaa waana in la iska joojiyo qofkoo la iska hakiyo rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam qofku haddii uu dee joogsan waayo ha la dagaalama buuri culimada qaarkoodna waa qabaan haddii uu wax noqdo qofkaas dee inuu hadir noqonayo sharcigaa ku fasaxay wallahu aclam jasaak allahu khayr sheekh maxamed magacaygu wuxuu waxaa la yidhaahdaa daa-uud waxaan joogaa dalka maleesiya waxaan wax ka cunaa buu yihi restauranti ama hodheel ay ka shaqeeyaan dad dumar isku bedelay rag dumar iska dhigay ama loo yaqaano buu yihi waa sidoo hadalka u qora daboolayaal dadka noocaas ah cuntada ay kariyaan inaanu cunno shareecada islaamku maxay ka qabtaa waxay tihi magacaygu waa hibaaq waxaan joogaa dalka u k su-aasheedu waxay tahay waxaan ku dhoofay bay tihi aroos beena adeerkay oo iqaba ayaan yacni ka dhigay taajkii arooskana waan xidhay fideo baana laga duubay keeggii baanu jarnay sidaasaanu ku dhoofnay hooyo iyo waalidkuna arrintaa uu ila waday arrintaas shareecada islaamku maxay ka qabtaa su-aasha saddexaad waa cabdikariin axmed oo jooga magaalada hargeysa waxaa beryahan dambe soo batay buu yidhi nidaamka deebaajiga ee karooyinka lasii qadimayo iyo lacag carbuuna
oo la iska qaado shareecada islaamku maxay ka qabtaa magacaygu waa xasan nuux buu yidhi hooyaday allah u naxariistay oo bir dhoweyd geeriyootay ayaa annagoo aad ba ugu dadaalaynay oo baariyiin u ahaa buu yidhi haddana waxay dhimatay buu yidhi iyadoo qalbigeeda wuxuun ay ku jireen oo nooc ma yacni aanay ku qanacsanayn saanu ugu khidmaynayno arrintaasi warwar badan bay nagu reebtay maxaa sheekh nala gudboon su-aasha shanaad waxay tihi waxaan ahay gabadh shabada oo waalidkeed iyo gurigii hooyadeed iyo aabaheed joogta inama dhalinyaro ah oo aanu qaraabanahay ilmaadeer habroodaag iyo ilmaabti ayaa guriga jooga anigoo bilaa xijaab ay gurigii soo galayaan oo ka shaqaynaya arrintii waalidkii baan isku dhaafsannahay aabbihii wuxuu leeyahay iyo hooyadii waa walaalaha ay waxba kuma yeelayaane iska daa aniguna waxaan leeyahay dee ajaanib baanu kala nahay arrintaa maxaan yeelaa gurigaba ma uga tagaa bay leedahay gabadhaasi waa cabdifataax oo isna jooga magaalada hargeysa iskuul baan dhigtaa buhi arday baan ahay waalidka lacag baan ka qaataa budhan weydiistaa lacagtaa wuxuu igu siiyey ama qaabkaan u weydiistay waxaan ahayna waan u isticmaalaa matalan basan ku raacaan idhaahdaa dabeetna waan wax kalaan u isticmaalaa arrintaasi shareecada islaamku maxay ka qabtaa sheekh maxamed had iyo jeer qofka muslimka ahi wuxuu ku dadaalaa dadka wanaagsan inuu ka ag dhowaado dadka xun nebigu tusaalu bixiyo waa dad dhimbiilo naari ka duulayaan marka waxaa kaluu leeyahay qofka mu'minkii shay la idhaha khayr liddiin xamaasad iyo dareen diineed buu leeyahay marka dadka noocaas oo kalea inuu iska daadaawado wax la cuncuno iska ag fadhfadhiyo tooba laga yaaba inuu egaadoba beriga dambe hadduu ka fogaan waayo marka xalku waxa weeye dee waad heli karaysaa meel wanaagsan oo aad wax ka cunto xalaal ood ku kalsoon tahay marka dadka xun iyo raashinkooda iyo saaxiibtinimada iyo agfadhigooda waxa inaad iskaga fogaato wey aayaadkii ilaahayna way ku dheeldheelayaan waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum dadka noocaasee diinta ku ciyaaraya diinta khilaafsan waxaa ceebta iyo xaaraantii caada u yihiin hala fadhiisanaya ka fogaada qur-aanka ayna faraya su-aasha kale ah isxambaarka iyagoo xaaraan buu ahaa maxaanu yeelaa isxambaar xaaraana oo maxramkeedii inanta uu yihi aniga ii mehersan tahay waa wax aada u fool xun oo runtii gobonnimo darro ah sharaf darro wey inantii adeerkeedu leeyahy anigaa qabo oo oori ay ii tahay oo la isu aroosay oo keeb afka loo geliyay oo gaalkii waxaa la tusayo gaalku wuu ogyahay gaalku ma aha nin kaa-il gaabane wuu kaa-il dheeryahay laakiin ujeeddooyinkiisay ka mid tahay in lagu bahdilo diintaadu inaanay kaa dhabahayna ficilkaaga laga muujiyo waa ciyaar lagugu ciyaarayo mararka qaarkood bay idhahdaan ma sida kan iska sheegatid adiguna way ogyihin sida kan been baad sheegtid wey marka istaraatiijiyado badan baa jiro ay ka leeyihiin hadhowto dadkan inaanay u faanin almuhim dariiqada aada martay waa dariiqo xaaraana oo beena inaad sharci ku qaadato iyo inaad ku dhoofto iyo meesha inaad ku tagto intuba waa wada xaraam saa daraaddeed xalku waxa weeye dalkaaga inaad iskaga soo noqoto runtiina inaad usoo noqoto ilaahayna u toobad keenta subxaana wa tacaala waxaa la yidhaahdaa carbuunta waa su-aal kale waa la qaadi karaa shayga la kala iibsanayo carbuun waa la sii qaadi karaa haddii markaa iibkii hirgalo oo go-aan uu noqdo iibkii lacagtii bay ka mid noqonaysa haddii iibkii lagu kala noqdona carbuunta waa in la celiyo carbuunta in la qaato marka iibku fashilmo xaaraan weeye waxaa la yidhaha deebaajigu waa kalsooni dad badan baa kirada la baxsada qaar baa sagsaaga qaar baa heshiiska jebiya marka waa shay damaanadahoo wixii dhibaataha qofkani uu geysto looga goosanayo ha dhowto markaa wax dhib uu leeyahay ma jiro kol hadduu heshiiska ku jiro su-aasha kale ah hooyaa dhimatay iyadoona karaahiyeysanaysa iminka si kaloo ku kulmi kartaan ma jiree oo cafis uga raadsan kartaane ducadunu badiya iyo sadaqada iyo waqafka ilaahay barya inuu subxaanahu wa tacaala idinka raaligeliyo oo isaga uun markaa dee uga toobadkeena wixii gefee ka gasheen iyadana ixsaankii iyo samafalkii iyo dardaarankeedii iyo fulisaan iyo ducada u badisaan taasun ugu dadaala su-aasha kale ah niman ajaaniba oo gayaana ayaa ila jooga guriga aabbiyo hooyana way ii sakhirayaan oo waxay leeyihiin ha arkaan jidhkaaga maxaa laga yeelayaa aabbiyo hooyo taa ku adeeci maysida ilaahay baad ku adeecaysa subxaana wa tacaala ilaahay waxaad ku adeecaysaa cawradaada astur
ajaanibtu iyo jirkaaga arkin yay la goonin noqonin nabiguna calayhi salaatu wasalaam nafsa shay aad buu uga digay dadka qaraabada ah ee isku guriga jooga oo khatar badan baa ka iman karta waa kii ka digayay qaraabada ninka kan la yidhaahdo xamka ama dumaashiga ka waran bay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga iska soo galgalaya kaasi waaba geeri buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markaa raggaa ku geeya guriga wada joogtaane ajaanibta ah ee inaad cawradaada tustaa waa xaaraam hooyo aabba haddii ay ku idhaahdaan iska qaawanowna kama yeelaysa wallahu aclam su-aasha u dambaysa cafwan waxay ahayd nin ciyaalo iskuulahole waalidku waxa uu siiyey halkuu ugu talagalay ma mariyo si kale aan u isticmaalaa wax dhiba ma laha dee inuu hadduu gaari kuu siiyey aada cunto oo cunno aad u isticmaasho wax dhibi kuma jiro waxaa muhiimahuun waxa wax laguu siinayaa inaad waxbarato waxbarashadii inaana dayicin unbaa muhiima xoolahan lagu siiyeyna xaaraan iyo xumaan inaadan u isticmaalin unbaa muhiima haddaad gaarhigii ka daysaad iska lugayso oo aada raashinka cuurato dhibaato ma laha ama lacagtii raashinka laguu siiyey aad ku raaxaysato tagsi ku karaysato dhibaato ma laha laakiin wax xaaraan uma inaanad ku isticmaalin haddaad wixii waalidku ku siiyey balwad ku isticmaasho ama tumasho iyo wax qalada taasaa maaragtay ilaahay aanu raalli ka ahayn waalidkiina aad ku khilaaftay wixii laakiin mubaax ahe arrimahaaga aad ku kala horraysiinayso dhib ma leh hadafkii meeshan lagu diray waxbarashaa kol haddaad hirgelinayso wallahu aclam جزاه الله خير إلهي سبحانه وتعالى شيخ هكا أباليو إننا نحن أنفعه ودهان بو حين انت كسو غبغبيننا برنامجكي سؤالها رمضان تا oo masaajidka inooga socday 12 kulana aynu ku qaadanay ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu inagana nagu anfaco sheekhana miisaanka xasanaadka u saaro waxaanu ka cudur daaranaynaa su'aalo badan oo aad noo soo gaaray oo laga yaabo dhageystayaashu inaanay maqal sababtuna ay ahayd su'aalaha aad u badnaa dhowr boqol oo su'aalood baa waqtiyada qaar soo dhacaya dabeetana inta ugu muhiimsan ee laga gaarsiin karo ayaanu markaa ku dadaalaynay taana raalli baa ka ahaan doonta qaarkoodna isku mid bay ahaayeenoo dib haddaad u dhageysataan halkaasaad insha allahu tacaala ka heli doontaan ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu dembigeen iyo kii waalidkeenba dhaafo jazaakum allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان